in ciidana oo sharciyada ku qaata oo lambar ciidan leh oo muxuu ahaa ku qoran ciidanka qaranka inuu qabiil wax ka galo dagaalkiisa. Waxay ku soo laabanaysaa mas-uuliyiinta ciidamadaas madaxda ka ah, dhallinyarada kaliya ma ahan, odayaal baa jira arrintaas furiya. Anugu waxaan qabaa odayaasha laftood inaysan dembi wax ku leeyihiin. Odayga hadduu dembi wax ku leeyahay ku cadaato, odayga laftiisa waa in lasoo qabto. Dadka dembi ka dhex shaqaynaya ama ha lagu soo diro dad bannaanka looga soo diray ama kuwa gudaha oo danan qaasa ka filsanaya ha noqotee. Meeshan waxay u baahan tahay in la dabagalo dhibkaas meeshuu ka imaanayo, dowladdana gacan xoog leh ku qabato. Welina maana arag dad loo inqaabay arrintaas oo dembi lagu qaaday, waana qasab dembiga uu ninkaasoo kale gala. Haddaan wax laga qaban inay kuwa kale kusii dhiiranayaan dagaalkuna uu sii joogsan doono, ma aha kaliya in wiilasha kaliya la cayirsado, waxaa nin nabadoona oo qabiil dhan madax ka ah iyo nabadoonadoo dhan marna kuma farxi karaan dagaal dad leenaya inay gacan ka geystaan. Aakhiriya adduunya laba jeer baa la cadaabay. Diintin heshiis la galo oo xalnay baa sida la yidhaha laga noqdo, haddana wiilasha qoryahaas laysaga soo tago meeshii bay ku laabanaysa. Haddana arrintaas galgaduud ka dhacday oo cawd dabaaqi iyo xaraala ka dhex dhacday waa arrin aafaah bay ahayd. Marka loo fiirsa miisaanka dagaalkuna ahaa dadka ku dhintay wax ku noqdana ay ahaayeen, ana aaminsanahay madaxweynaha iyo dowladduba inay karaankooda culays badan saareen. Nabaddaas la gaaray waxay u baahan tahay wax ilaaliya oo korjoogteeya oo xukunkaas kala wareega dadkii keenay nabadda. Ciidan arrintan dhex gala oo lagu ogyahay hadhow nabadda haddii la gaaro oo berrito lagu hallayn karo in la helo, haddaan ciidankaa la helin xogta halkeeday ku laabanaysa. Deegaanada galmudug waxaa maalintii labaad ka dhacay dagaal u dhexeeya beelo walaalo ah, kaasoo markaas ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka mudug, gaar ahaan inta u dhexeysa geldogob iyo sidoo kale gaalkacyo, waxaana dagaalkaasi la iminka ku geeriyooday in ka badan 20 ruux oo labada dhinac ah iyo sidoo kale tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen. Welina waxaa halkaa laga daramaya colaada oo rasaas goosgoos ah meelaha qaar laga maqlayo. Sidoo kale waxaa jirta in deegaano kale oo ka tirsan gobolka galgaduud sidoo kale ka socdaan dagaal beelido u dhexeeya beelo walaalaha, taasoo marka ka dhashay dil habeen koor ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka galgaduud. Haddaba waxaa soo taraya baaqada kala duwan marka loo dirayo dadka walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanada maamulka galmudug. Suldaan Xasan Macalin oo ka mid ah waxgaradka iyo sidoo kale salaadiinta Soomaaliyeed ayaa iminka qadka escape-ka si toosa ugu jira. ugu horeyn Suldaan, kusoo dhawo telefishinka SMS marka xigtana, bal waxaad la socotaa in dagaal beeleedyo maalintii labaad ay ka dhacayaan deegaano ka tirsan maamulka galmudug, bal baaqna waa soo saartay, bal arrimaha la xiriira dagaal beeleedkii baaqa soo saartay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa S M S T V. Sida qadarinta loo aad uga arrinta ka socota dhulkii ama deegaano badan, waxaa jira dhibaatooyin fara badan oo soo noqnoqday oo dadkaas eelka ah oo isla degan oo meelo kala duwan iyo goobo iyo waqti kala duwan isku dilay. Shalay ugu dambeysay dad badan iska dilay, aniguna hadda waddanka ma joogo. Waxaan aad iyo aad u xumaaday dhibaatada marka soo noqonaysa oo aan wax faa'iidaa laga gaarin labada dhinacba, oo dhallinyaro tiro badan iyo dhaqaale tiro badan lagu baabi'inayo. Aad bay ii dhibtay, sidaasaana keentay inaan si degdeg baaq u soo saaro. Haddana aan rabaa inaan baaqaas idaacadda S M S u mari dhammaan dadka ay qusayso iyo Soomaalida oo dhan. Waayahay, bal baaqaaga markaad ku hormarto aad soo saartay maxuu la xiriiray? Waxuu la xiriiray in arrintaas loo istaago oo maantay wixii ka dambeysa soo laaban wixii dhacay waa dhaceen. Waa markii aan isleeyahay tiro dhowr jeer ah wasaarooyin fara badan ay dhaceen. Haddana cidii shalay dhacday ugu dambeysay, dareenka dadka iyo deegaanka labaduba waxaan ogahay inay aad iyo aad uga kacsan yihiin oo dareenkaas ugu xun yihiin iyo dagaalkaas. Waxaan dadka oo dhan ugu baaqayaa dhammaan bulshada iyo garadka iyo culimmada iyo hoggaanka dowladda iyo amniga intaba, sidaan sax maahan, sidaan nolol maahan, sidaan ilbaxnimo maahan, sidaan magac fiican maahan. Arrimahaas in si dhaqsiya wax looga qabto, waan la isku fiirsada dadkan isgumaadahaya oo qolo ku faa'iida hadda aanan garanayn. Annagoo maanta joogna qarnigii 20-aad,
وأنو وعب وأنو فول حمو وأنو قدر الحمو وأنو موقع الحمو وأنو مغا حمو إن أنسا أسكو فير سنو ما هو بل داسكو سدي لهيان ودسك إسدالي آه ودسكو ديگان كا آه بيش أيو مغا عودي ديگان كذا إسكو فاين لهيان وغبصن لهيان إن ما لنبا إسو الله الله وتعالي تان فأوح أنا غدا نوسو جيدي سمغا حمو إيب مغا حمو way hay suldaane in maanta dad walaalahay dagaalamaan ee dad ka badan 20 qof iska dilaan tira kale iska dhaawacaan maxaa keenay oo dadka ku qasbay inay maanta markay dagaalamaan ee adaro gacali arintaas waa arin tunti ninka sabab ka dhagsan yahay aan u hoggaanka dhaqanka waxaan ku soo biiray muddo gaaban waran hadda dhowr meelood baan hadda shaqo uga soo qabtay أنا هذا قدر كتشوغل هذا بدر كتشوغل هذا يروح كسوغل أي أصلا مركي هذا وحمة هذا حالة سفعة وصيحة وحاسنا وحا هو تاريخ ده انت المقلبة اللي استيلا هي نقول كان أنا وحو النقض ماشا دونك أغو هصيصة وحا كان أنا وحا هو يتاك وطمان داس وحا كلا علنا لارك أي يقول أي قران قران وايان أنا يسي كفا إيدي إنن كفا إيدي أنا هذا ما قران أيو أقوم با محوة حرتي قبدا أصيق هذا oday ba wiil beelay habar ba wiil beeshay ee qarankii ba garabki ka dhaawacan oo garab ka jabay haba yaraatay meel aas leeyahay waa faa'iido waa daawo ma jirto waana jaahilnimo in lagu faanahay in walaalkiis ila inuu yiraahdo maanta reebal intaas ka soo dilana intaas ka soo dilay adduunku waxaas kama jiraan marka taas ay ugu dhalisay inaan qeylo dhaan dibadda aanu jiray ka soo diro waa yahay suldaan waxa dagaalamaya waa dad walaal ah wada dhashay ehela hal meel wada degan waxaadan la iska soo xeytay waa arin dhul maxay tahay baahida ugu weyn ee keenaysa in aydo xal ka duwan qoray ama xabad inay dhaamadad inay dhintaan aydo la heli karo in maanta rasaas ama qoray la isku adeegsado adaro arintaas waa arin aniga aad iyo aad igu culus weeye markasta loogu yeeray waxa la isku dilay arin dhul dhulka soomaaliya weynkii uu ka batay adduunka hadaa fiirisid caalamka marka loo fiirsho qariiradaha ama deegaamadu si u ballaaran yihiin waxaan ku hayaa tiro in 6 kilomitir qof kasta soomaaliya dhulka soomaaliya uu ku aadi karo muxuu ahaa hadda dhulkan ay quseyso dadka degan maddii 3 loo qaybso 2 baa kasoo haraysa marka dhulka la isku dilaayo waa cudurka dadka ku dhacay weeye maahan dhul aan ma jirto dad isjecel meel ku noolaan waaye maahan dad isjecel meel qeyr iyo muxuu ahaa manafaa kasoo saaran waaye maahan dad isjecel meel xoolahooda muxuu ahaa ku dhaqaalaysa waayaan maahan meel kasta waa dhul baa ka bannaan laakiin waxa weeye waa cudurkan uu dhacay oo islada mararka qaarkood qaabka looga daawoobahayaa odayaashiina waa fadhiyaan waa fiirsanayaan dhalinyaradana waa isdilaysaa guri kastana baroor baa ka yeelaysa wax diintana ku fiican maahan akhri adduunya qof liibaanaya malahan midka fiirsanaya iyo midka wax dilay iyo midka daray iyo midka xoolaha ku baxshay intaba way hay suldaane labada beelada walaala isagaalamay waxay leeyihiin dad odayaala amba wax garada maxaa diiday in odayaasha markaas ay kala galaan dhinacyada amba wiilasha dagaalamaya oo ay kala celiyaan ay xabadan ay joojiyaan arintaas horta waa arin qof kasta ku socota su'aashaas qof kasta ku socota aniga waxa ila tahay in arintaas dad badan mas-uuliyiina ay dhayarsadeen la isku halleeyey qolaba qolo ay u haysato inay ayagu qaldan yihiin laakiin qaladka meesha yaalla waxa weeye mas-uuliyadda dadka maalba ku hadlaya oo cidda hoggaankooda sheeganaya ayay ku soo laabanaysaa in ummadooda ay islayso iyaguna ay wax ka qaban laayihiin dadkaas haddii tanga magacooda sheeganaya oo yaarashahay ayaa waqtigaas saa u fiirsanayaan maantana ugu dambaysana isdilayaan magaxuma ayay ku tahay aqri adduun waxba laga weydiinaya ninkii mas-uul sheegta wax ku qaban aqri adduun isaga wax laga weydiinaya waaye marka waxaa la suudinayaa suudaane dagaalka hadda galmudug ka soconaya qaarkood 2 maalmood soconaya weli ma jirto wax war oo ka soo baxay dhanka maamulka galmudug amba maamulada marka ay hoosagaan deegaan dagaalku ka dhacaya maxaa diiday marka in maamul goboleeda arrintaas ay ka hadlaan isla markaana ay iyagu u gutaan waajibaadka in dagaalada ay joojiyaan adaro waxaan malaynayaa arrimahaas ninkastay taabanaysaa dowladday taabanaysaa madaxweynay taabanaysaa wasiiraday taabanaysaa odayaashay taabanaysaa dhalinyaraday taabanaysaa mujtamac oo dhan bay taabanaysaa hal meel ma ahan inta haddana waxay galmudug dagaal ka dhacay saaka ugu dambeysa dagaal baa ka dhacay shalay mid kalaa ka dhacay
مع أن وقت ضد فرب بضم بهلاج لشوف سمي الجدود ماشي هذا وحن وحلا دول قاعدة كرماهن وحلا وحلا يلسن كرماهن وح بلا هذا إنما ذا كفي عن ماهن أنا قردن وحن كجرنا إنقاب الدنيا إنقاب آخر الله وضبا أنت أسمرك أنا وشخصي وأنك هاي لكن ساسو أي تهاي هذا بيد بيسا إن أنا مرك عطك وكوب بيريو قال أنت كلي أنا ما أنت أبو ذا وده كان هذا ما تشوفه لكن وإذا قلنا إذا دام تشوف لها إن أنا مش حافظ خد عسى هذا خد حشته وأنا رجينا هي إن قال أنت إذا وحكة ترتضى سو كعسو أنا أقول إن شاء الله وحكة سو جاره لما يستيرك النبض داس فحنا سؤاله هو ماذا قال لما تكيسوا النبض مرك ودم بيسا قالك است إسك أبا بعضه أيوم بعلمان دكارو دورا لكن تحسن واشن لا أدو أدو يو يشل لا آخروي ويا هاي مركا محل وقت المام كلا صبا وقوينه مركا دولت ده حسمالي هي دولت قبل هذا خصيان ده قال الله سمركا دجانا كسران إلا يحد يكج هلا يهين دارو مركا خارق واصل هذا هاي دات خصو سو مد ما هاد دولت دي مسؤولين تا كوا الشباب كديلا هيان هي كوا يجا لقد ديلا هيو يكون أصلينا هذا مانتو وصومالي أساسه أي تهانا أولاد الشباب بهذا خمس قصص هاي ذاتكي ديجا ماذا تجون وأصلينا هيان لأن يريد عيدا كان نقول له أبني كشقي لا وستيلا هيان وبكي يو قرش كي كوب حلاها دجال كان إلا قال وده قال روح ريانا هو كوب حيا مرك الدولادو ويكشف افتعارين تاس مسؤولين تونا أو مقيب سنة هذا هو سيرة تاعي هذا ما دعوينا ودك هو سرية تاعي هذا ما دعوينا قل مدو تاعي أنت هو عيوب أنت أولا نشنا على مقارن أو أبا هني ودن كان أبدا عند قال قصة عطا أو منا ويا هاي دتك على سكوب بابين هاي منا ويا هاي بدا الولاد دير هاي ما كان قوريش تاع لو ضم هو حوي و ولس هاي استدعى لها يودن كي يبقى يا ماموسك مركب واحد عنيك كوب باقيا منك استمعش وشوينه وجدوا dadka day sanad isku laayaan wadan kooligisna wadan qon maayo dawladdana waa daciifaysa waya waga yarka ayo hadda la gaarana waa baba haya marka arintaas in loo istaagan codsanaya diilaha waya marka waxa jirtaa aan bal leeyahay dagaalka ama dagaal beelada qaar kood waxa ku jira dagaalada waa ciidamada dawladeed oo dhanka dawladda ku dhaba ka socda ama ka tirsan marka maxay tahay in ciidamada dawladeed maanta ay dagaal qabiil ay horiyaan ama ay ka qayb galaan أنت أسوأ مخلي أنا واحد جوب شوك ما هين لكن هذا يجرتو وحن سلاه هاي أنت أسوأ مسؤولي دره أولادي دوية لأن عيدا أنا أو شر عيدا كوقات أو لمر عيدا لي أو ما ها كوقرن عيدا كقرن كأنه قبيل وحكة قال الدجال كيس واحد قصة الله ما نسع مسؤولين ت عيدا ماذا سمع ركع ولنا ما أنا أرد الله إن قام أنت أسوأ أو تنبي الوقاضي وأنا قصب دمبيجا ونكاسو كلا قال هذا دام وحلاقة قبل إنك هو كلا جسي دي كان هيا دجال خروج سجوك سندوي ويا هاي سؤالك لو حيا بال السويدين وحقيب كا دجال لذا عن النوع أنا بلا حد أحمر قبيلات كلها حريرة دول كنا كده شامور دول كده شو صلا لافتها محاسو عليه محل كلا أو كسو كيا أم بكده بلا ويا دجال هذا هو قال يا رنتاس أنا ورط رنتي ما هي وقال بدل ما هي لكن ما نقول هاي قال كقبيل كونه حيوان بعذر إسكاء أو وح لقياس كرماهن فهنا قرن كرتا أقارن الغمدة شيو الغمشيو أقارن الغمدة ريرو محوها هباهي تاجن ومركز لي قانون الغمدة ريرو أكو قرن كرتا أنت أسوأ شر بدت قال هي شيء سيء سأسوأ تقولي قال لسوا سوا قادم هديد قال تود عدت قال هي شيء سيء nabadaas la gaaray waxay u baahan tahay wax ilaaliya oo kor joogtay oo xukunkaas kala wareega dadkii keenay nabada laakiin hadii intii heshiis la galo oo xal dhibaal si la yiraahdo laga noqdo hadana wiilasha qoryaha si la saga soo tago meeshii ku laabanaysaa markana waxaan soo jeedinayaa sidaadaba in loo gudbo inta aan horta waxaan dhal la gelin ciidan arintan dhax gala oo lagu ogyahay hadhow nabada hadii la gaaro oo barito lagu xalayn karo in la helo dan ciidanka la helin وقت هل كذي كل عوانيس ويا هاي سو كلام قال له سمرابي عاصمة قلب الوحات هلا جوجل نبدأ أو مركز لا دقي بيلي كده قال لما ينتو ده حي سحر على يسوع كلا عبود واقع بقوي قل جدود أيده جوجل شيء سال حدنا قلب قيبة كتر سن أد وحا
kaga socda dagaal beeled ama dagaalada kale ee qabiil u dhaxay marka soo ma haboona in marka gogoshaas dib loo dhigo soo kalena la kala dhax galo beelaha kale halka ku dagaalamaya gogoshan hal mar laga dhigo arintaas galgaduud ka dhacday oo awd dabaaq iyo xaraala ka dhax dhacday waa arin aafaah bay ahayd marka loo fiirsa miisaanka dagaalkuna ahaa dadka ku dhintay wax ku noqdana ay ahaayeen أنا أمسنا هاي مذعوينا هاي يدوردو بعيني كران كود علاس بدن صارين هذا لا أقابلها يعني إن أرنت أصلح لي أو فضل لغي يشو وأنا مدين لغا سمير لكن كم مانع ما يسو سلدي ورد اللفت جيدا ميت كان كلا إن محمى أحلاقا قبطو بس ولادي دوردي كسو الله بنا يسا عيدا كي وحكي لنا حقا للي هدورد حكونتا هدي اللي اسكود هدي نمضي لغا شقيه قل قدود مدقنا الله اسكود الله يو وقتها هل كذي واحد بدل ما يمشي له سداسة هذا من الدجال قاد الله عيا مركا أنواع قبل المدو وردن أنا وضع ما أنت قبل المدو قريت هذا كهل كرا وهاي أوبا أنت هاي لوا قاموا إن لو قفت من الدجال كشبابك من شيء سين تيجي نبضة أنت بيلاها ممكن أنا والله قاعد نبوا ده أنا والله قاعد نيجي ورمر لما سمعك ويا هاي دور مر دولة يسوع كلا معمول كقل مدوبة وحي شجع ين أم بيشجع إن لا شيء سي بلا هذا قلمي هذا نادا قالوا ويا السودان مرك محاسو علنا يو مفولين تف علدي أم بقود بدل لجوه الشيء ده قالوا سوء علنا اللي سديكرا أردت نبضين تهرت سيد الصومالي نقد كوي هاي هجانك بيلاها نقانك يا نبضين ت هجامية أيا قال غير ماين keechi ayuu kala gaaray laakiin dawladdana waxa laga rabaa in kaasna ka aan ku siiso wixii ay ku heshiyaan dhaqan galiso dadka dambi ka dhax shaqeynaya ama lagu soo diro dad barnaanka looga soo diray ama kuwa gudaha oo dana qaasa ka filsan ha noqoto meeshan waxay u baahan tahay in la daba galo dhibkaas meesha uu ka imaanayo dawladdana gacan xog leh ku qabato ciidan ay wasaysana waa inay jiraan dadkan soo laabanay maalmo dheer ku dhaxdhacayo muxuu wax looga qabanayo waxaan kala ogahay dhalinyarada kaliya ma ahan odayaal baa jira arintaas huriya anigu waxaan qabaa odayaasha laftooda inaysan dembi wax ku leeyihiin odaygoodu dembi wax ku leeyahay ku cadaato odayga laftiisa waa in lasoo qabto ma ahan kaliya in wiilasha kaliya la cayirsado waxaala nin nabadoona oo qabiil dhan madax ka ah iyo nabadoonadoo dhan marna kuma farxi karaan dagaal dad leenaya inay gacan ka geystaan aakhriya adduunya laba jir baa la cadaabay maxaakad dhara kara ayaa isleedahay amba maxaakad dhala kara hadii dagaalada isaan ku sii socdaan ee maalumba wax la dilaya ama dad walaal is dilayaan waxa ka dhalan kara burbur bulsho iyo burbur siyaasadeed iyo burbur dhaqaale iyo burbur aqriya dunsaaga intaas ka dhalanaysa waayahay marka fariinta ugu dambeysa oo dareyso bulshada ama beelaha walaalaha dagaalamaya maamulka ay hoos tagaan ee imika ka arimiyey deegaanadaas ee galmudug iyo sidoo kale kuwa guud ahaan ee dalkaba iyo dowladda dhexe soomaaliyaba waxaan u dirayaa baaq ama qaylardhaan ama codsi walaalahayga deegaamadaas ka ah dadka hoggaanka beelaha inay u istaagaan arrintan oo nabad laga shaqeeyo iyadan ku liibaanayna anugu markii meesha aan ciddan madaxda u ahay caleema saaray waxaan ku dhaartay inaan nabadayn ka shaqeynayo welina waa ku taaganahay inaana qolana u arkin inay aniga duulaan ugu yihiin haddaana ninka i dhibsanaya aanan la heshiin midka aniga raalliga ah waxaan qabanaya macnaha laba arko meesha wax laga qabanaya waa dadka isdilaya ninkastana danbaa ugu jirta iyo magac iyo maamuus waxaan odsanaya marka intay qusayso dhan in loo istaago arrintan oo meesha maanta ay joogto lagu ekeeyo lana sii shaqeeyo intaas kasoo gaarayna haddii lahaayn waayahay kaasina wuxuu ahaa suldaan xasan macalin oo ka mid ah waxgaradkii sidoo kale cuqaasha soomaaliyeed aan ka wareysaynay dagaal beeleedka maalintii labaad ka soconaya deegaana ka tirsan gobolka mudug iyo sidoo kale dagaalo kasoo cusbaanaya qeyba ka tirsan gobolka galgaduug kaasoo salalka ku hayaanba la xidhiidha dil habeenna koor ka dhacay deegaana ka tirsan gobolka galgaduug gaar ahaan deegaan osaga magaalo dhuusamareeb iyadana dagaalada halkaas ka dhacaya ee siyaabo kala duwan kaga dhacay deegaana galmudug markaasi ay ka dhasheen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho dhaawaco in ka badan 20 qof ay ku dhinteen dagaalada beelaha u dhexeeya halka tiro kale markaasi ay ku dhaawacmeen sidoo kalena google nabad ay taalisaan ognahay magaalada dhuusamareeb caasimada galmudug lagu heshiisiinayo beeli dhawaan ku dagaalamay waqooyiga gobolka galgaduud aad baad u mahadsantay suldaan waan kaga mahadcelinaynaa waqtigaaga
idinka mudan qaar laas si wad dadaleysa internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 400 daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah